أنا نكهة محوط بصيست محل ودري محل ودري بردوني تاتش وقت هذا هلا مويا أنا أدي له وعينا تي واحد لا تهوى بره دبعتوين ك الله سبحانه كان هرا لقو سبعي هلا قد عليك دبارة ما يدكي أو ثلاثة دي لجري أو دبك اللي بختي ما يدكي أو براي أو صندوق لقو سبعي هلا سبعي مرخ دوال صوت وراء مدينة سلابا مدنقم با مدنما حقين صراحة كبك وراء سومالي لان نو كنو واقضي دقال كدن سوماليا كدب دلكي عبد الناصر دهبلي موسبيحي او شاقين حسن شاقه بلابي بيكسيغ ذكر روغويغا مران كحيسد بده وجيك ليالتيه وراركي قدن بيي حالة دلكا يان صاحب يال وركن كفلان قين دونا قد بلاسيك وكاليه يان كويغ دونا وركن بلسي مركه هوري او ديار قروبة هرلاع قد بدا وركا داوتين او دميسران aynu horeyne Soomaaliland ayaa ku dhawaaqday dagaalka dhanaa Soomaaliland kadib dilkii Cabdinaasir Dahable oo ka tirsanaa hay'adda dowladda reerka Soomaaliyeed maamulka Hargeysa ayaa u muuqday inuu qaadayo talaabooyin kale oo ku horinayo colaad beeleed iyo marka dhexmara dadka Soomaaliyeed ee ogooyay koonfur degan xilli maamulkaas uu ku dhawaaqay inay u argudi doonaan dilkii Muqdisho lagu geysay Allah u naxariisto Cabdinaasir Muuse Dahable xogta ayaa waxay sheegaysaa in Dahable ay ku eedeeyeen Soomaaliland dilkiisa dawladda Soomaaliya iyagoo sheegay in ninka loo argudi doono kiiska ninkan oo wajiyo kala duwan yeeshay ayaa ugu dambeyn loo qaaday magaalada Hargeysa si loogu duugo gibilay uu ka soo jeeday marxuumka balse Soomaaliland ayaa calaamisay dagaal iyo duulaan horle oo ka dhanaa dawladda federaalka Soomaaliya hogaamiyaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isagu si kale uga hadlay kiiska ninka dhintay isagoo ku eedeeyay in loo heesto Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa dilka marxuumkaasi loogu geysay caasimadda taasoo markale muujinayso xaalad halis ah inay jirto madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta magaalada Gibiley uga qayb galay aas qaran oo loo sameeyay marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo dhawaan lagu dilay magaalada Muqdisho aaska qaran ee loo sameeyay marxuum Cabdinaasir Dahable ayaa waxaa madaxweyne Biixi kala qayb galay gudoonka golaha wakiilada xubno ka mid ah baarlamaanka golaha wasiirada madax ka socotay xisbiyada mucaaradka madax dhaqameed siyaasiyiin gacantoo hal door iyo boqolaal ka tirsan shacabka kala duwan ee reer Soomaaliland ugu horreyn waxaa goobta janaasada hadallo tacsiya ka jeediyay xubno ka tirsan golaha wasiirada kuwaasi oo tacsi u diray ehelka iyo qaraabada uu ka baxay marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable oo si arxan daran loogu dilay magaalada Muqdisho madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo halkaasii ka hadlay ayaa ka tacsiyeeyay ehelka iyo qaraabadana uga tacsiyeeyay dhimashada marxuumka iyo guud ahaanba dadka Soomaaliland wuxuuna si cad u sheegay in laga xisaabtami doono dilka marxuum Cabdinaasir Dahable sida hadalka uu dhigay sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyay in dilka Cabdinaasir Dahable uu abuurayo colaad riiq dheeraata oo u dhexeysa Soomaaliland iyo Soomaaliya sida hadalka uu dhigay tan oo kale looma ooyo waddo loo maro ayay leedahay dadweynahana waxaan leeyahay calaa caliyoohin midna ma laha ee waynu u dayacaynaa Soomaalilandna colaadda ay tan ka qaado tii hore way ka weynaanaysaa waayo waxaan horey inoo soo marin ayuu yiri madaxweyne Muuse Biixi sidoo kale waxa uu su'aal geliyay sababta keentay dilka marxuum Cabdinaasir Dahable oo shaqaale rayid ahaa kana durugsanaa arrimaha siyaasadda la xiriirta oo uu sheegay in uusan shaqo ku lahayn ninkani siyaasi muu ahayn cid ma maagin ee diyaaradaha shacabka iyo sida loola hadlo unbuu yaqaanay taasina wax qarsoodi ah ma ahe dowladda Xasan waxaa leeyahay ninkani muxuu muteesay ee lagu dilay taasi oo jawaabteeda haddii la waayana waa badheed ayuu yiri madaxweyne Muuse Biixi oo si cad ugu baaqay dagaalka dhanaa dowladda Soomaaliya xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa waxayna u muuqataa in dilka Cabdinaasir Dahable ay shaki weyn ka dhex abuurayso Muqdisho iyo Hargeysa taasoo mar kale si beeleed isku beegsan karaan dhinaca kale hay'adda Nisaah ayaa la sheegay inay soo xirtay Mubaarak Nuur Cali oo ah sargaal sare ka tirsan hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda waa hay'adda dowladda sareedka Soomaaliyeed sida aynu xogta ku helnay Mubaarak ayaa ka soo jeeda Soomaaliland gaar ahaan gobolka Awdal ayay Nisaah soo xirtay si ay su'aalo weydiiso
مبارك يا كمدا شخصيا دي هي أدى هوري أولي يلتي وريس اللي حرير كيس كا حساسيا هي قاسمه واحد دياردها هي أدى دوليس بادكا ريدكا كاسيو دوان ميت كيسا لغا هلي هوي قوكا ديگنا مغالا دا مغدشو نيسا يا هوري حقو ريس أولي يلتي انت بدن شغالا هي أدى دوليس ريدكا سماليا أو كتي سنا عبد ناصر أو لغا آسي مانتا مغالا دا قبيلي سمالي لان مرحمد ناصر دهب لي أي هرجيسا هلقد جيميت كيسا سلوا سجبي لي وكسو جدي وحنا أسخرنا كاسي وسميي مضحكة السن ما ملك سماري لان لنا عكلا كيس كويل كان أي ولي وحاجة صباح أي هذا لك الدوان يدو سمال لان يشاعسي حق يا بله والحر تاري ما شد ذهب لي يعدا سد جار كأوجد بيسا سماري لان يا شاعسين تجد باريتان يكون سمي سيميت كمرحمد ناصر ذهب لي oo todobaadkii hore meedkiisa laga helay guri uu ka deganaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya marxuumka ayaa haagaasimihi waaxda diyaaradaha ay hay'adda duulimaadka rayidka Soomaaliya waxana meedkiisa laga dijiyay magaalada Hargeysa maamulka isbitaalka weyn ee Hargeysa ayaa shaaciyay natiijada baaris ay ku sameeyeen meedka oo qaadatay muddo 24 saacadood ah waxayna sheegeen in Cabdi Naasir lagu dilay ciiji loona adeegsaday xarig sida uu shaaciyay gaasimaha isalka guud ee magaalada Hargeysa marka kowaad Cabdi Naasir waxaa loo geysay in lagu ciijiyo xariga dhumucdiisu ay weyn tahay taas oo calaamadaha noo muuqda uu yahay ugu yaraan xarigaas qoortiisa lagu hayay muddo 5 daqiiqo ah ilaa 7 daqiiqo u dhaxeysa yuriitorka sidoo kale wuxuu tilmaamay in ka hor inta aan la dilin marxuumka loo geysay jirdil xoogan oo ka muuqday jirkiisa ayna ku ogaadeen baaritaanka ay ku sameeyeen waxa kale oo nooga muuqday marxuum Cabdi Naasir oo baaritaanka nooga soo baxay in daan kamid ay guujaban yahay jug weyn ay ka gaartay waxa kale oo ay jug ka gaartay xiniinta bidix barar farabadan uu ku leeyahay qaraxna ay leedahay iyo siracyada hadalkiisa natiijada ay shaacis Soomaaliland ayaa sidoo kale lagu sheegay in marxuumka loo geystay dhibaato kale oo weyn isla markaana saddexdii cishe ee ugu dambeysay talaagadii uu ku jiray meedka laga jaray dabka uuna isbedelay jirka marxuumka taasoo uu sheegay dhaqtarku inay muujinayso in la diidanaa in meedka la baaro sidoo kale wuxuu ku sii daray meedku wuu isbedelay dibirro badan uu yeeshay jirkiisuna uu aad isku bedelay taasoo aan aragno waa jariimo ama waa xadgudub loo geystay meedka qof muslim ah hadalkan ayaa ku soo aadayaa iyada oo uu weli go'aan ka soo bixin dowladda Soomaaliya oo ku aadan kiiska marxuum Dahable iyo dilkiisa Muqdisho lagu geystay cidda ka dambeysay ilaa iyo hadda si waxa xiran dad si gaar ah lagu eedeynayo kiiska ninkan iyadoo ay muuqato markan xiisadii badda ay ka dhaxaysay Soomaaliland iyo Soomaaliya ay markan isku dilaysay dhinaca kale taasoo ka dhigan in dhanka dowladda dhexe lagu eedeynayo in dilkan ay ka dambeysay Soomaaliland ay markii ay calaamisay kacdoon shacab oo karana nicitaan kale oo loo qaado reconfreda saaxiibyaal wanaagsan wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka nabadgelyo.